gudoomiyaha hay'adda qurbajoogga Soomaaliland oo ay weheliyeen wasiir dawladda wasiir ku xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen dhisme cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda qurbajoogga Soomaaliland waxaana munaasabadaasi dhagax dhiga ee ay yeelan doonto wakaaladda qurbajoogga Soomaaliland ka hadlay masuuliyiinta ka soo qayb gashay dhagax dhigaasi hadaladoodina waxa kamid ah sida tan wakaaladda qurbajoogga xafiiskeeda loo dhisay ee ka kooban een 400 iyo hoolka iyo saddex xamaam iyo jiko iyo store iyo wax laala wixii uu lahaa xafiis een waqti badan oo aan ku qaadan maayo hadalka laakiinse waxaan leeyahay een walaalayaal noogu ducaya inay noqoto xafiiskan uu noqoto xafiis si hagar la'aan loogu shaqeeyo ummada Soomaaliland loogu shaqeeyo een oo dalkooda iyo dadkooda ba shaqaalaha ka shaqeeya ay noqoto xafiis ay ugu shaqeeyaan ee waxa rajaynaya inay ka dhigi doontana tan mid la mid ah wasaaradda soo kale ee ismaayil badan oo insha Allah rajaynaya laga dhisi doono halkan dhulka banaa farax badan leh ee kulli oo wax qabadka xukuumadda dadal kasta ku yimaadaan ee madaxda wasaaradda arrimaha dibadda oo kamid yahay wasiirku ee gudoomiyaha qurbajooga oo markii qarashkii la isla eegay ay muhiim noqotay in dhulka la dhiso si ay tayo u noqoto ay u hadho wasaaradda ilaa mustaqbalka caawiso waxa ka caawiyay markaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna u fududeysay waxaan soo jeedinayaa mahadnaq waxaada ilaah baale ka shaqayna gudoomiyaha gartay ayaan aad ugu hambaryeynayaa runtii mas'uuliyiinta ugu badan ee dalka inta badan ka jirta waa naadir ama waa dhif in uu mas'uul sidaas ugu sameeyo dantiisa gaarka uu ka doorbido danta qaranka uu ka doorbido cabdi cabdilaahi baa maxadaasi le iyo hay'adda qurbajoogga shaqaalaheedaba laakiin gudoomiyaha ayaan kulay waankaasi gaari gaarigiisa ayaan sameynayaa wasaaradda maaliyaddeena la ogolaatayna iyada lafteedana oonu samaynayna wasaaraddu sidaa ugu agaasimaha guud sheega mashaariic badan baa ka socota mashaariic badanna waxaanu doonaynaa xafiiskan oo kale ah inaanu iyagana laftooduna aanu ku tarjana inaanu samayno aad bayna sharaf iigu tahay maanta inaan la kulmo wasaaraddii oo dhismo cusub lagu darayo oo wasiirkii waa maqan yahay axmed kaysa weli kusima ah kusimanimada weli lama aan wareegin isaga sii haynaya intuu wasiirku imanayo laakiin aad bay sharaf bay tahay iyo mahadnaq intaan garanaysan inaan la kulmo maanta wasaaraddii la kordhinayo kabaasatigeegii la kordhinayo qaybtii noogu muhiimsanayd ee ugu muhiimsan oo qaybta dadkeena qurbajoog u badan yahay in halkan maanta dhagaxan u dhigno waanan ka mahadcelinayaa shirkadana sidee waxaan ka rajaynaynaa xamse jaamac xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa